سياسات جيجا سومالي دا ايا وحا اي قعانتا او قجرتا اسباهاي سيغا ايرر سمالي او اي هقامين ايان اسماعيل عمر جيل لي حسن شيخ محمود يا مدحوين موسى بيه هدبا اسباهاي سيغا كان فايدة انتين ليغ ايو سومالي لان اولي هاي مكو حقيقين كرتا سي اقون سيغا اي لبي صدن كي سندودي او قدن بيسير هادي نيسي dawladda Soomaaliya oo uu garwadeen u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada lafteeda maxaa faa'iido ugu jira mise ku heli kartaa midnimada ay Soomaaliland ka doonayso qorshaha siyaasadeed ee isweydaarka ah ee ay kala ciyaarayaan Soomaaliland Soomaaliya iyo Djibouti halkee ayuu salka dhigi doonaa warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa qodobo ku saabsan qorshaha siyaasadeed ee saddex geesood ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loo hadal hayaa kaasi oo ka dhaxaya Soomaaliland Djibouti iyo Soomaaliya qorshaha kan ayaa ah mid u jeedooyin kala duwan oo iskhilaafsan la leeyahay hase yeeshee la isku awr kacsanayo oo madaxda geyiga Soomaalidu ay siyaasadda wadaagayaan waddanka Soomaaliya oo garwadeen u yahay imika xukuumadda ka jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jeedkiisu waxa uu yahay inuu midnimadii Soomaaliland geed dheer iyo geed gaaban baa u qoro kaasi oo uu ku soo celiyo wax kasta oo ay qaadanayso waa sida isaga hortaala iyo xukuumadiisa dhanka Djibouti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laba bogleynaya sida xeel dheereyaasha siyaasadu ay sheegayaan oo labada dhinacba kala taabacsan marka uu Xasan Sheekh Maxamuud la joogana waxa uu taabacsan yahay midnimada iyo wadajirka waddankii Soomaaliya la isku oran jiray 1919kii wixii ka horeeyay marka uu dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland joogana waxa uu dardar gelinayaa sidii ay aqoonsi caalami ah u heli lahayd Soomaaliland hase yeeshee Mr. Geelle oo aasaasay xulufada tan irir Soomaali ee madaxweynayaasha ah ayaa waxa uu uga goleeyay sida xeel dheereyaasha siyaasadu sheegayaan dawladdii tan hadda Soomaaliya ka jirta ka horeysay oo xurguf siyaasadeed ay dhex martay oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa waxa ay ku yeelatay saameyn ballaaran taasi oo uu doonayo siyaasadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho lagu karkariyo inuu saameyn ballaaran ku yeesho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay leedahay aragti cad iyo hadaf u muuqda kaasi oo aan marnaba ka laabasho lahayn waxana uu ku dhamaadaa kana bilaabmaa sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya iyo sidii horumarka waqtigan xaadirka ah ka hana qaaday uu tallaabooyin kale u sii qaadi lahaa taasi oo ay 2030kii sanadood ee ugu dambeeyay xukuumadihii iska nasiyay talada Soomaaliland guulo wax ku ool ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waxana ay iminka maraysaa talaabooyinkii ugu dambeeyay kuwaasi oo ah sidii Soomaaliya ay u wada hadli lahaayeen kadibna heshiis caalami ah loo gaari lahaa kaasi oo ay Soomaaliland ku helayso aqoonsi caalami ah heshiiska siyaasadeed ee lagu dhigi doono xukuumadda magaalada Muqdisho ee dhowaan uu la soo bandhigay ayaa ah mid Soomaaliya khaas u ah oo aanay Soomaaliland wax tala ah iyo wax madax ah midna ku yeelan doonin hase yeeshee dadka qaar ayaa waxa ay faansan yihiin inay Soomaaliland dib ugu noqotay waddanka Soomaaliya oo mar kale ay midnimo imanayso riyadaasi oo ay shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland ba isku aragti ka yihiin ayaana ah wax aan marnaba suurtagal ahayn isbaahaysiga irir Soomaali iyo madaxweynayaasha ayaa waxa uu guulo wax ku ool ka soo hoyn karaa siyaasadda geeska Afrika iyo geyiga Soomaalida taasi oo ay iska baahaystaan danaha shacabkoodana ay madaxdu ku fushadaan kuwaasi oo ay ka mid tahay kuwa hadir taagan Soomaaliland ayaana xisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn albaabada uga soo xidhay xulufadaasi maadaama oo isbaahaysi siyaasadeed oo geeska Afrika oo dhan awood kuli ay ku jirto haddii uu sii socdo isxulufaysiga ka siyaasadeed ee geyiga Soomaalida ayaa waxa uu noqon karaa mid guuleysta oo dana siyaasadeed oo waaweyn lagu fuliyo kuwaasi oo ay kow ka tahay sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsiga ay 2030kii sanadood ee ugu dambeysay u xusul duubaysay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed